munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuska maalinta haweenweynaha adduunka oo sanad kasta maalinta 8da Maarso laga xuso dunida caalamka ayaa maanta lagu qabtay caasimadda gobolka Sanaaga Ceer Gaabo. Munaasabadan ayaa waxa soo qabanqaabiyay wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaaga oo kaashanaysa hay'adda Care International oo gacan ka geysatay qabsoomidda munaasabadaasi. Waxana ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta hay'adda Care, madaxda wasaaradda shaqo-gelinta, isuduwayaal xildhibaano iyo sidoo kale haween tiro badan oo soo camiray goobta munaasabadaasi ka qabsoontay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaa wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaaga, Marwa Faaduma Xaaji Xasan iyo sidoo kale Mukhtaar Cumar Muumin oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay'adda Care International ee gobolka Sanaaga. Waxaan kale u mahadcelinayaa hay'adda Care oo xuskan ballaadhan aynu isugu nimid, noo soo abaabushay, noo soo qabanqaabisay, annaguna aanu kala qayb galnay. 99% Care baa maalgelisay xafladda tan. Waynu ku mahadsan tahay. Ujeeddada aynu isugu nimid waynu garanaynaa, waa maalintii caalamiga ahayd ee xuska haweenka, maalinta haweenka oo ku beegan 8 March 2020 aynu iminka joogno. Ujeeddada maalinta markaa waxa weeye in la dib loo eego horumarka dumarku gaaray dhinac walba marka laga eego, iyo in la eego haddii tacdiyo jiraan oo haweenka loo geysto ama sinaan la'aan ama cadaalad darro jirto oo haweenka haysataa hadday jirto, in la iska wacyigeliyo iyo in la isku baraarujiyo in horumarkii haweenka iyo xuquuqdii haweenka in la horumariyo halkaa laga sii wado. Xafladan waxaa qabanqaabadeeda iskale oo soo qabanqaabisay wasaaradda shaqo-gelinta, anagu kaliya waxaan ka caawinaynay sida ay u qabsoomi lahayd. Halkudhega maanta xafladan oo laga wada qabanay dhammaan caalamka oo dhan iyo dhammaan gobollada Soomaaliland, halkudhegeedu wuxuu weeyaan horumarinta haweenku waa mas-uuliyadeena wada saaran. Keer ahaan horumarinta haweenka waxyaaba badan baan ka qabannaa. Mandatekayga ugu badanna waxa weeyaan inaan la shaqeyno haweenka. 99% oran karaa mashaariicda aan qabannaa waa mashaariic haweenka horumarkooda ka shaqeynaya. Xagga waxbarashada oon ka caawino gabdhuhu inay waxbarashada aadaan, kolley ilaa dhowr mashruuc baa ka shaqeeya oo waxbarashada gabdhaha xoogga saara. Xagga caafimaadka waxaan leenahay xarumo caafimaad oo hooyadii dhallaanka loogu talagalay. Waxaan kaloo xagga nayday aan ka caawinaa haweenka xagga tacadiyada, ka hortaga tacadiyada iyo tacadiyadu markay dhacaan sidii wax looga qaban lahaa. Keer ahaan insha allah waxaan ku dadaaleynaa in intaan mashaariicdan haynana hore u sii qaadno, wixii dambe mashaariicana ee dumarka ku saabsan insha allah aan soo kordhino. Sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah haweenweynihii ka soo qayb galay xuska munaasabadaasi, xubno kale oo isugu jiray isuduwayaal iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani haweenka u leedahay. Kolley anagu door baan ku leenahay kacadaalad ahaan, waxaanu mar walba waan soo dhaweynaynaa haweenka wixii aan sharcigu islaamku u diidin, diintu aanay u diidin, waa in loo soo dhaweeyaa aad iyo aadna loogu magaransa gacan qabtaa. Waan runtiina anagu waa ka horjeednaa, baan qolyaha ka horjeeday in laga daba yimaado had iyo jeer marka ay kufsiyada iyo wixii la midi ay dhacaan ama tacadiya loo geysto. Waxa laala wixii GBV ee jiro gobolka waa wixii inta darjiro uu jiraya oo tacadigu ma dhammaanayo, laakiin inaynu ka hortagno iyo inaynu yaraynaaba aynu ku dadaalayna. Marka maantana waa maalintiinii hambali aanu idin leenahay. Rasuulku muxuu ku yidhi, ummak hooyadaa u fiiri. Markaasuu yidhi marka labaadna uu yidhi ummag hooyadaa weeye, uu yidhi marka saddexaadna uu yidhi ummag waa hooyadaa, uu yidhi marka afraadna uu yidhi abuug aabbaha. Bal hadda qiimaha halka haweenku ka joogo hooyada iyo duma haweenku deebaan leeyahay, halkaasay diinta ka joogaan. Nin baa ilaa xamar laga soo kaxeeyey, wiil iyo gabadh yar bay lahayd. Naagtii intuu dilay buu labada caruurna gaadhi saaray. Lambarkii gaariga aan qorno waxaan ku qabanayay hashi yufle.
marka arimo badan oo noocaas ah arurti laga la cararay oo ku soo tabcay oo ku soo baabay ba jira marsahooda waxaney maalintii haweenke hooyadu hooyadu midowday inta uu hareeraha adduunyada hor socod ku taaliyo ragga iyo haweenkuba sinaan wada ilaaya hakan maayo halgankeennu horaa loo hinjinay hinjinaya Soomaali badi baan ubadka boga ugu xambaara baahida ka reer baan bidixda badelaha ku wadanaa ka badbaadi cadow baan midigta koobaha ku sidanaa barwaaqaynta bulshadeenna ballan qaadaynaa ballan qaadaynaa waxaan leeyahay qoladan baarlamaanka ee maartay fadhida golaha baarlamaanka kootada haweenka meel iska dhiga haddii kale la dooran maayo rag taas waa qaraar ay haweenku gaareen waa maalin hambalyeed waa 8 Maarso waxaan leeyahay meel kasto ay joogaan haweenka Soomaaliland waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo dumarka xaqoo ka maqani maba jiraan dumarka qaarkood baan ugu la dooda oo iyagu challenge nagu noqday intaan ragga balis la gaarin marka muhiimadeedu ugu weyn waxa weeyaan bar waxyaabahan ay raggu qabanayaan ama fursadahan kama wadno jinsi ahaan bay dumarka iyo raggu siman yihiin laakiin waxaanu ka wadnaa loo sinaado fursadaha shaqo aan baa laynagu la tartamayaa ragga qalinkeenu kula tartamaynaa hadalkii way dhamaaday ma waxaanu rajaynaynaa inaanu tacadiga iska ilaalino waayo haweenku wax badan bay xogagaal u yihiin wax badan bay u nugul yihiin aan leenahay haweenku waa inuu isku xidhnaano wasaaradda haweenku ma ku jiraano dumar hadday shan iyo toddobaatan yihiin iyaga ugu badan bay la tahay oo dhalinyarada dhalinyarada xukumaanaanyaradiina waa haweeno boqolkiiba shan iyo toddobaatan waa haween raxaqooda bay nagu leeyihiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey hadaba ay tahay 8 Maarso waxaa la ay hambal iyo hambal iyo waardii hambalyeynaya haweenkaygii baa tiin idinkama maarano waa idinla faraxsanahay farxadda la qaadanaynaa waxaan ilaahay hambal iyo hambal iyo farxadda idinku jirtaanina waa nagu jirtaa waxa tiin laf dhabarka ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed meel kasta baa joogeen tacadii laydinku sameeyaan diyaar loo ahaa inaanan ogolayn horumarintiinaan diyaar u nahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceergaabo